doodii ugu kululayd waxay ka dhacday ismariwaagii ugu weynaa wuxuu ka dhacay waxay ku sheegaan isdhexgalka bulshada waa dad masaakiinahoo intay saaki soo toosaan intay meesha iska yimaadaan odhanaya dadku ha isdhexgalo si laysu dhexgalo dee qiimay leeday annaga qiimo xab iyo xinjir la bururiyey iyo dhiig bay nagu fadhiday iyo dhimasho iyo intaasoo dhallinyaro ah oo kubabka xaad kuleh oo ku shahiiday iyagoo iskandariyadoodii ku jira ayay nagu fadhiday markaasay doonayaan intay halkan iska yimaadaan inay yidhahdaan dadku ha isdhexgalo oo mar kale aanu ammaankiinna iyo noloshiinna iyo deganaashihiinna khalkhalino 2013-kii bishii tobnaad waa oktoobar golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo laysku yidhaahdo baarlamaanka ayaa fadhiistay waxay go'aamiyeen inaan cid cid u tegi kartaa aanay jirin laa dowlad laa xukuumad laa n g o laa suugaanley laa cuqaaliyo salaadiin cid cid u tegi kartaa aanay jirin waxay go'aamiyeen gaadiidka ciddaa qaada markab iyo dayuurad iyo gaadi wuxuu yahay iyo dameer iyo awr iyo faras inuu waras yahay oo lala wareegayo ayay go'aamiyeen waa 2013-dii iyaguna maantay ka hadlayaan isdhexgal markaanu ciqaabtaa dadkayga marinayna ka waran kuwa noo imanaya ciqaabtay mudanayaan 2012-kii bishii fowruuri shirkii la dhanbaa hal qodob la furo la yidhi fagaarayaasha adduunyada meelaha lagu hayo danta somalilan xukuumaddu way tegi kartaa oo keliya ciddii ay la sii tashanayso iyaday u tahlaa laakiin tii xukuumadda oo keliya ayaa tegi karta qodobkaasaa la furay maalintaas go'aankaa waxaa lagu bedeli karaa go'aan baarlamaan oo ah guurtidii golaha wakiiladoo fadhiyaa markay saddex meelood marka loo qaybiyo laba isku raacaan waa codka lagu rido ama xilka lagaga xayuubiyo madaxweynaha 2013-dii ayaanu go'aankaa gaadhnay idinkuna maanta intaa jabuuti iska timaadaan odhanaysaan hebel ha soo duulo halkan ha yimaado wuxuu doono ka sameeyo ha soo noqdo cid imanaysa iyo cid soo gelaysa iyo cid isdhexgelaysa ma jirto dadku ma kala maqnaa halkanaa la wada joogaa halkaasaa la wada joogaa qaar xilal ka hayaa xaasaskoodii iyo caruurtoodii halkan joogaan cid aliyaale cid wuxu geysataa ma jirto ganacsigaa isu socda dadka safriga isu socda dhakhtarada iyo bukaanka xamar bay tagaan hargeysa yimaadaan gaalkacayay tagaan kismaayay tagaan dadku saasuu isugu socdaayo cid kala xidhani ma jirto ammaanka somalilan ka jiraa mid dhayal ku yimid maaha maaha mid lacagta xamar ku qulqulaysa ay samaysay waa mid aanu naf iyo nolol waxaanu lahayn u hurnay in intaa in la egi gaadho oo sidaa u ligligtana ma rabno waanan usoo halgino waanu usoo dhimanay si aanu halkan usoo gaadhno dabeedna wixiinii iska keena oo hoos taga xoogga dalka soomaaliya wixiinii iska keena oo uradii bulshadaanu keenayna waxaasi wax soconaya ma aha annagu 2003-gii 2003-dii baanu ka arrinsannay arrinka halkaasaanu dhignay cid ka hadli kartaana ma jirto arrin muuse u yaalla iyo madaxweynaha ma aha arrin wafdi jabuuti taga u yaalla ma aha waa arrin labadaa gole u yaalla welibana imikaanu isnahanaa mar kii xukuumadda fasaxayna ma la soo noqotaanoo dabarkii sidii ma ugu xidhaanba kaasina waa mirka isdhexgalka